إلى هذا قيمين تعن سميني كو حقيقينا هلكان إن لقد لي بقول يصدن يلح كم ذا ملايشات كقوارض تأهل هلكاس كسرنا وحاسو كلا تجاوب تحس لقولنا وعي سدد يسقاشن كم ذا ملايشات كقوارض تأها يجاوب تحس محوها كسرنا أول قل قرشيسن وعيدا كهيادة نبسط جدا يسردون كقرن كصومالية النساء iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose hawlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo keen ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan ku yaala inta u dhaxeysa tuulooyinka Tawakkal iyo Garasjeereed oo 12 kilometer dhanka galbeed ee uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose hawlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war dadka gobolkaas ay si weyn u yaqaanaan khawaarijtuna ay ula baxeen warta Badar goobtaas waxa ay maleeshiyadka khawaarijtu ku soo aruuriyeen koox maleeshiyad ah oo dhowr boqol gaaraya kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed waxyeelana ay ugu geystaan hawlgalka oo ah mid socda ilaa hadda waxaan ilaa hadda qiimeynta aan sameeyney ku xaqiijineyna halkan in lagu dilay 136 kamid ah maleeshiyadka qawaarijta ay halkaas ku sugnaa waxaa sidoo kale goobtaas lagu dhaawacay 89 kamid ah maleeshiyadka qawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyadka qawaarijta ah oo la daba socday kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo qawaarijta u qaabilsanaa hawlgallada ay ku magacaabaan hawlgallada xeebaha waxaa kaloo halkaas hawlgalku intuu socday la xaqiijiyay in la khaarijiyay horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxay oo isaguna qaabilsanaa qawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhigle Qoryooley Bariire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in hawlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi kaas oo qaabilsanaa inuu hoggaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyadka qawaarijta ah ee ka hawlgala gobolka Shabeellaha Hoose inta uu socday hawlgalkaas waxaa sidoo kale la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyadka qawaarijta halka ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub kaas oo markii hawlgalku uu ku bilowday xalay ilaa waqtigan aan idin la hadlayo gubanaya isla markaana dad badan oo gobolkaas ku noolay ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa sidoo kale inta hawlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaalay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal iyo sidoo kaleeto qayb ka mid a gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaalay waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu burburiyey oo lagu dumiyey godad waaweyn oo khawaarijtu ay ka qoteen dhulka hoostiisa isla markaana ay ka dhisteen teendhooyin halkaasoo ay ku dhuumanayeen waxaanan xaqiijinay in godadkaas dhulka hoostiisa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed